waxay mar labaad iyo mar saddexaad rajaynayaan in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu soo noqdo. waxaan leeyahay madaxweyne, adaan ku doonaynaa kuwa nabeeciya dooni mayno, kuwa dalkeennii gata dooni mayno, kuwa nabeeciya dooni mayno. Madaxweyne farmaajo soo noqo, madaxweyne mar kale soo noqo. haddaan maanta ku yilin kuwaan annaka kaa celinayna, madaxweyne garabaad haysataa. shacabka muqdisho ku jecel, shacabka muqdisho ku baahan, shacabka soomaaliyada ku baahan, gabdhaha quruxda badanaa ku baahan, hooyooyinkaa ku baahan. mar kale dooni mayno, soorqab mayno, dollar qaate, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, soo socod, dooni mayno. Thank you.
Good.